بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بملك سواد جوكتان ومركلة إيو برنامج كيني أرليا مانتا ونين تبادن كغاها دلنو أمورها بلوشادة قد بورسي إيو غارهان جيس كافريكا با برنامج كينا مانتا وحينو كو قادا ديك دونا لور قدب أو مهيمة قدب كوكوباد وحينو كغاها دي دونا سفر كي مدح دا أول ستيت موفمنت أما غدقاقا أول ستيت أي كتاقين جيس كافريكا غارهان دالك يتوبيا iyo runtii deegaanadaasi gadabursi ee ku yaala dalka Ethiopia ee waxaanu qaada dhigi doonaa oo kale saf yaani kulamo muhiim ah oo ay la qaateen madaxda dalka xilibanada gadabursi ee ku jira dawladda federaalka Soomaaliya oo iyagana halka labadii casho la dhaafis inuu dhaafis joogay ee waxaanu ka hadli doonaa shaqooyinka iyo qulqulatooyinka laga aloosayo gobolka Awdal ee gaar ahaan dhulka gubanka barnaamijka maanta waxa ay ugu martaa مدن محمد جبريل أو قدوميها قلها دح دقائق أودر ستيت مروة صفية عبد الله أو حرير كا أرمها برشدة إيو أودر ستيت سيدو كلا دكتور عبد الرحيم دكسي أو أفيان كا دقائق أودر ستيت وري عمر إسماعيل أو رنتي سكون وريها قلبي تي في أو كا قيب كا هلجن كا أودر ستيت برنامج كا واحد كسود وين دونا مدن محمد جبريل أو بل waa inooga taaban doono sawirka safarkaasi iyo arrimaha uu daaran yahay mudane soo dhawow assalamu alaykum dhamaanti waad salaam bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad amma baad dhamaanti adiga faysala iyo inta hadda shirka inagu la jirta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimka iyo gaar ahaan ummadda gobolka Awdal baa soo jeeda guud ahaan iyo magaalada Boorsi waan salaamay dhamaantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullaah inta ka badan aan ka gudbo arinta Faisal Suufi oo aad weydiisay waa muhiim oo haweeyay gaar ahaan dawarka aan ka siiyo waftigii ka tagay Awdal State Movement gaar ahaan hoggaankiisa iyo madaxdii kalaba muddadii u dambeysaba waxay ku sugnayeen magaalada Addis Ababa geeska Afrika ee Ethiopia halkaas waxa ku lamaanay iyagana ugaaskii guud ee dhaqanka gadabursi oo halkaas joogay iyo intii la joogtay isaga intaa waxa dheer oo kale aad u muhiim ah inaan xusno baahan parliamentarianka ama xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda gaar ahaan gadabursiga ee xamar ku sugan oo iyaguna soo gaaray oo ka qayb qaadan shirka muhiimka ah ee ka dhacaya ee aad sabab ka dhacay inay ka qayb qaataan intaas oo dhan baa isku tiri marka loo ma kala xiriir siyaasi dhaqan iyo ummad aad ee urur u socoto horo u wada ummada Soomaali reeraha waa loo ma kala xiriir marka waa loo dhayhay siyaasi dhaqan iyo mutacallimka ogi iyo kii siyaasi ahaa ka bacdi marka muddadii meesha ay ku sugnaayeen howlo badan baa u qabsoomay shirar badan bay galeen kuwa dowladda ay la galeen geeska Afrika iyo meel hay-adaha kaleba iyo kuwa iyaguba gaar ahaan hawl shireenba waxyaalo badan baa qabsooday si wanaagsan arwo u socda waana gabagaba iminka ay ku jirtaa marka intaa wixii ka dambeeyaba waxa muhiim in lagu sii sinqo xagga ayda gobolkii iyo dhulkii loo dhawaado iyo dadkii loo dhawaado ayaa muhiima waa taas waa feyska labaad oo la galay marka gudahan arrimuhu gudahan si waa arrin safarkaas iyo intii wax la xidhiidha aad bay uga mudan dhaliyay waan ku faraxsanahay waxa ka soo baxay iyo si wax u socdaan iyo halka la gaarsiiyay iyo maqaamka ee loo qaabilayba ay dowladda Ethiopia ay kula shireen gaar ahaan waxyaalaha geeska Afrika ka socda dhaqdhaqaaqyada ka socda inay qaybtooda qaataan iyo kooxda istaraatiijiyadu leeyahay inay fursad u helay inay president gareeyaan oo ay ka wada hadlaan gaar ahaan xagga degdegaha arrimo kale dhaqanka dhaqaalaha iyo sidii loo wada shaqayn lahaa marka waa bilow se waa bilow wanaagsan ilaahayna hayna waafajiyo marka wax badan bay qabteen runtii intaas insha allah waa wax socon doona tani waa bilowgii uuna dee xiriirku uu socon doonaa uu inoo bilaabay waa in la sii xoojiya oo dadaalka dowladdu xaqiiqda wax ku balanqaaday in la sii xoojiyo dadkuna way iyaguna maxaa jira dhibaanada yimiday iyo inta kale timidayba way iyo orka Awdal State hoggaankiisuba inay xiriirkaas sii adkeeyaan lagana shaqeeyo focus gaar la saari doono dad gaar oo qaybsan ay ka shaqeyn doonaan insha allah intaa wixii ka dambeeyana dee sidii loo dhaqaajin lahaa howlo kale oo maanta
هذا كان هارس ولا فتح حاجة أضل استيت موفن ده مرة كورا أورس يبقى الوجرة إيه على سكتاج إيه فاونديشن لكن ما أنت الحمد لله أول دقائق واحد مرحلة دي اللي بعد بينه قال لي مرحلة دي اللي بعد السياسة إيه وإحنا دقائقين إيه ده وجود دي لص عليه يا لو دقائق تحس الوجرات مرحلة شركة إيه وحاجة دي سكنا عينا وحمل مرحلة كيهين مرحلة دي اللي بعد قال لي وأرموه حول أقصدان ده لور بهي هي dad ka soo jeeda awdal ama harwa ama jabuuti bade halka inay taageero wanaagsan ay u muujiyaan hoganka ma sha Allah Allah ino barakeeyo in order shay in advantages garftaagno la socono una ula tafaxaytay in umadoodu wax soo kordhiyaan marka inta sab soo kabay xii kale soo la su'aal wada weydiin kartiin walaal haya kale kulli wala jiraan meesha way ku dari doonaan wixii ka tagay si gudahan inta sayn siinayaan in sha Allah aad bal ma soo tamudana imikan waxaan ku soo dhaweyn doonaa marwa safiya oo ah xiriirka arrimaha bulshada iyo awd state marwa soo dhawow runtii dadka inta badan waxay aad iyo aad u dhagsugeen ama ay u naawileen madaxda inay tagto afrika oo halka arrimaha laga si bilaabo adiga xiriirka bulshada iyo isku xirka awd state ba tahay nayaayirada ama hididilada halka ku jirta maxay tahay soo dhawow aad baan u dhawahay faisal abrona aad baan ku salaamaya dhamaantiin محمد شبرير وقدوميها Central Committee of the State Movement إيو محايدي ورفافينتا أو عبد الرحمن وإسنو ينوجو قدوكسية عمر أو قلبيتي فيا أو إسكار سينتيو كوميونيكيشن كا دمانتين آذي آذي يعني دين سلامية وحوي يعني سفي عمبي وفسعدان أو كان يوحو عدها اللو تاري أو بلاب ماي محايها إيدي بشي سبتمبر لبديدي سيدا إيه مكاي تهي ما شاء الله سفي عم بوسعودة أو حولية وحنوان كرا برودكت لي برودكت فربضان باك صوبحي إنتا إيه مكال صدح بلوب أنجوبنو أو غير عادية وحنك عيني أمدي أوردن أو إسكارسين يوروب هذيت هاي أفريكا إي إيشيا با حيدي مانتا other state movement which is doing كيغا إيه تلادا إيه كالياد هاي إن مانتا إن قبل كين إيه حرنموكو قادنو أو آينو كدح بحنو داد إن نغمدا أو إيه بوم حيدي ربا إنا المامل أما سوما لديدا أو دوني إنا المامل إنا غاينا ودو سميستان هاسينا آني سور توبينين وقتigan مانتا لتاغي 2023 إيه إن بدان الله سمري لبي إيه صدن سندود لسوغي إيه بل هدا Soomaali jacayl iyo Soomaali wanaagun bal hadiiba ay Soomaali laan leedahay waxbaan sameeyneyna bal la wada oo nabada iyo dadnimada guud uun la dhameeyo laakiin waxba way ka soo bixi waayeen haatan markaa waxay nala gudboonaatay Outer State Movement ay u dhaqaaqday dhammaantii jirta inay hore u socoto inay dalkeegii iyo dadkeegiiba ay xoreyso oo ay ku xoreyso beenta iyo bal awalka lagu wado 27 sanado markaa September markii cagaha loo taagay September 2nd waxaanu ku dhaqaaqnay inaan dadkii United ka dhigno oo ay dadkii kalsoonidii ku soo noqoto oo la yiraahdo maanta halkaas ay u socona maanta waxa wanaagsan inaynu dadkeena iyo dalkeenaba anfacno waxaanu ku anfici karnaa inago midnimo iyo maxay hayday wada jir wax u qabsana oo dhulkeenii xoreysana awdil state-taas ay ku dhaqaaqday anu haddaan xiriiraha bulshada ahay waxaan sameeyney chapters ila jooga Europe haday tahay UK Germany Switzerland maxay hayday Rome Italy halka inta Europe Arabti oo Khaliijki iyo meel kasta iyaduna ah oo especially Imaaraadka iyo Saudiga ba chapterada Canada chapterada maxay hayday USA oo dad badan sida ugu soo qulqulayaan maalin kastaba ma sha Allah markaan dhisnay facekii u horeysay bay taas inkastoo maxamed gudoomiyuhu uu isagu meshin gareeyay waxa badankooda facekii labaad wuxuu noqday tan maanta road map kii loo sameeyay ee sidii maanta outer state action scheme loo bilaabi lahaa ee loo furi lahaa oo ay ka mid tahay xiriirka isgaarsiinta in maxay hayday aan kordhino oo ay markaa la isku yimaado oo laga tashado in meel kasta oo la joogaba maanta loo soo jeesto sidii loo xoreyn lahaa waddankii sidaa darteed
ayaa wufood fara badan inaga tagtay bishii hore iyo ugaaskii oo dhaqankii ay tageen adsaaba kadibna waxaa dhacday intii kale ayaa maanta shalay ilaa shalay bisha kowdeedii ilaa maanta ku qulqulaya adsaaba si ay ula kulmaan dowladda Itoobiya si ay igala markaa roadmapkii iyo talooyinkii aynu qodanay oo ka mid ah dekadeeni sidii wixii aan ka qabsan lahayn horumarinta wixii ay nagaga qayb geli lahaayeen allies-kayaga oo noqon lahaayeen ta kale oo dhaqankii oo mujtamac ballaaran ballaaran oo gadaboorsiya oo degan Itoobiya maanta ay maxay hayday halkaa ku sugayaan iyadoo maanta dowladdii Soomaaliya ay diyaar u tahay maadaama anagu aan diyaar noqonay Soomaaliya marka horeba diyaar bay noqonay ay representative-kayagii xildhibaanadii oo dhan iyo wasiiradiiba ku sugayeen adsaaba halkaa markaa dee laga mid qaadayo taasi waxay ku tusaysaa markaa wada jir hadday tahay community-gii hadday tahay outer state movement wixii dadkii officers-kayagii ama hoggaamiyeyowgii iyo xildhibaanadeenii dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu tii muhiimka ahayd ka socda intiiba markaa wada tashanaysa ilaahay hortiina ilaahayna waxaan ka baryaynaa in tashigaasi tashi wanaagsan oo qurux badan oo sidaa loo soo dhaweeyey ee ugu hirgelaya imika oo u sii socdo oo maanta dee laga midho dhaliyo talaabada ku xigta markaa waxa weeyaan xildhibaanadeenii iyo wasiiradii xamar oo halka ay ku kulanyihiin iyo wafdigii ka kala tagtay Yurub iyo Ameerikaba iyo intii halkaasii joogtay adsaaba dadkeeniyaba in dhammaan markaa la isugu tago oo la isugu tago kilalkii shanaad kadibna wixii dee ka soo baxaya waa wax fiican so far so good inta maxay hayday aan saddexdaa bilood hawshaan la waday dadkiina xalayda soo dambeysay malaha imisa dhowr iyo soddon maxay hayday qof aan ku shirayn dhalinyartii aanu fahansiinay oo fahansayeen maanta wax kastaba sida u socdaan aad iyo aad baad umaadsan tahay waan kugu soo noqon doonaa iminkana waxaan u yeerayaa afayeenka outer state movement mudane cabdiraxiin dugsiye doctore soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim waan salaamayaa guddoomiyahayga iyo xiriirka bulshada iyo waxa weeyaan waxyar gadaal fariis waxyar haa waxaan salaamayaa dhammaan tiimka barnaamijkan isaga ah aan doonayna inaan ugu gudbino ama hawada aan marno bulshada inteedii badnayd oo ma garanaysaa warka dee u heelan ama ooman markuwaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxamed iyo xiriirka bulshada ida safiya cumar oo dee halgamaayo isagu meel kastuu joogo qorigiisu dabtuu sudhan yahay waxa weeyaan isagana waa salaamayaa saaxiib dhow nahay adigoo afroona oo har iyo habeen usoo jeeda maaragtay saxaafadda na waxa weeyaan waa salaamullah dhammaantiinba kolley waxa weeyaan barnaamijka socdaa waa barnaamijkaa kolley guddoomiyaha iyo dhammaanay ka dhawaajiyeen laakiin waxaan doonayaa un ma garanaysaa qodobkaan dul istaagan yahay rabaa waxa weeyaan bulshadii intii badnayd ee aan ka maqnayn aadna ma garanaysaa telefoonaadka iyo message-kaba noogu soo dirisay lahayd goormaad imanaysaan geeska africa waxaan leenahay waynila joognaa oo wiiganba waynila joogay dhalinyaro fara badan oo ku qulqulaysa gobolka harawana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad ka qayb qaataan hawsha keliya waxaan soo jeedinayaa war ninkii lahaa shalay toole mandelan 19-kii markay talladu qalloocsantay iyo waxa weeyaan kii joogay eelada meel aan ka saxaa ma jirto maantay taagantahay inaad meeshii wax laga soco hawlna horta aan mara inay ka qalloocataa ama ay ka saxantaa waxaan ka waaninayaa dhammaan dadka ku foogan inay mijahabaabiyaan ama siyaasadeeyaan howlaha socda ee bulshada wax loogu qabanayo waan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan uga digayaa ama dhalinyar haw ama siyaasi haw ama hawl kala qabo waxa weeyaan hawshan waa hawl bulsho waa hawl la rabo waxa weeyaan bulshadaasi inay dee ummadda soomaaliyeed 18 gobol u kala yaacday in gobolkaygii wax laga weydiiyo oo cidna u daba fadhiisan weeyaan waa ummad rabta waa ummadda waxa weeyaan markay soo hadal qaadeen within 3 months la sheegay dee lagu abaabulay hawlo kale oo dowlado fara badan soo furagasheen oo waxa weeyaan markaa farinna wax nagu diray ragga ku fuugan ee aan ahayn gadabuursi eele ma garanaysaa hadday qaateen wasiirka warshadaha wayna iska qaadan karaan inaad dhul dhan aad qaadataan waxa leh waad qaldanteen xisaab qaldanna waa isku geysateen haddii siyaasi oo soo shaqo tagay ku qancay waxa meel aan xafiis laga shaqeeyaba lahayn ya waxa weeyaan dhulkan iyo hantidan awyaasha ayaa dhiigooga u miiray
annagana ceeb bay nagu tahay anagoo nool in la sheegto ceeb bay nagu tahay dhamaan kasta oo wax weeyaan aan gada buursiye meel kasta joogana ceeb bay ku tahay marka waxa soo jeedinaya ee waan ogahay dad badan oo dowmadan aan la joognay qarbiga waxa yiraahdaan 20 days action ka sameysa noloshaada qayb kamid u noqdaa dadka 23 sano action ka sameeyay maxaad maleeynaysaa wax caadi u haystaan inay war qaadaan cid u geeyaan waxaan leeyahay kan waan tooba kan waan tooba waxaan wax weeyaan waa hantidiini waxii inagu lahaydeen waa wixii ubadkiinu lahaa wax laga shaqeynaya maanta ragga meesha maraya nin oo wax u baahan kuma jiro bal iniga u baahan inayni biilaan iniga u baahan marka ninka maanta dareensan ee qurbo jooga ee wax weeyaan haduu la kuuro yahay haduu la kuuro yahay wax uga baahan jirina ku soo kacay dawa inaad u sara kacdi waa inaad soo dhaweysid waa in wuxuu kula samca waa daacan tiraahdi way waxba uma baahna badda isagu tumor haddaad cagaha ku istaagtino meesha ku soo noqonaysa waa ogyahay marka dhammaan waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa bulshada anigu qaybta bulshadaan bogaadinayaa dhalinta waxaan leeyahay oo jigjiga joogta ee siyaasigeyga leh ee cid kasta leh war waxa weeyaan nin kastooba waxaad ku talagashaa bal inaad ka qayb qaadatid meesha kugu haboon ee hawshan aad ka qaban karis meesha kugu haboon meesha kugu dhow laguma laha waxa weeyaan waxaanad qaadi karin qaad laguma laha waxaad qaban karisid baa lagu leeyahay qabo walaali marka waxaan leeyahay dhammaantiin akhyaarta meesha ku jirtana waa maasantiin ragga hadlay oo ka hadlay dhulkii lagu sheegtay waanu iman doonaa qodobkaasi afayan geesi lama gaagixiyo qodobkaasi waanu iman doonaa waa qodobkeena labaad weli waxaan ku gudub jirnaa safarkii iyo addis ababa galbeed t v mudane cumar halgamaa sare ayaan u yeerayaa iminkana runtii oo wax badanna dee loo soo tabinayey soo dhowo mudane safarkaasi iyo howlaha halkaa ka dhacay intii laga hadlay wixii laga tegay kusoo dhawow bismillahi raxmaan raxiim aad baan u salaamayaa guddoomiyaha golaha dhexe mudane maxamed jibriil iyo marwo safiya arrimaha bulshada afayeenka odal state aero t v oo faysal iyo akhyaarta kaleba iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee shacabka reer odal state meel kastay ku nool yihiinba aad baan u salaamayaa waxaan ku salamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kolley de hadal waa la dhameeyey oo guddoomiyaha iyo afayeenka iyo maxaan kunaa marwo safiya dhammaysay waxaan ku daray kale garan maayo markay hadleen marka waxaan leeyahay un kaliata inaan dhiiri geliyo shacabka maxaan ku dhahdaa saa la sheegay loo soo kacay maanta la rabo in ummadani dhibtan iyo tacadigan 33 sano la daawanayey daawadaha laga ahaa in laga baxo ninka reer awdal ee siyaasiga ahi maanta wuxuu arkayaa wuxuu ku dhiirado shalayto qaar baan la hadlay waxay yidhahdeen iyow awal waxaanu ku dhiirana maanaan arkayn laakiin maanta waxaanu arkanaa waxaanu ku dhiirin waxaan dadkiina dareer noqda maalin dhow waxaan arki doonaa siyaasiyiin badan iyo akhyaar badan oo maamulka u shaqeeya oo nin walba uu shaafalataysi ku jiro oo maanta uu leeyahay exit buu raadin walba raadinaya maamulka ka baxo waayo maamulka wuxuu ku soo ururay jirib waa arkaseen in argeysa jirib ku soo ururtay ciidamo la urursanayo oo reerba reerka kale ciidamo urursanayo in dadkii layska wada hor keenayo taasi waxay ku tusaysaa inuu meesha ka baxay wixii maxaan ku laala lahaa ee ma la daawanayo 33 kale lahaa ee qaranka la odhan jiray marka alxamdulilah maanta waxaan arkayaa in shacabkaygii iyo ummaddii reer awdal ay maanta leeyihiin war waxaan leenahay oo calan ay leeyihiin ay maanta arkayaan oo ay maanta diidiilo fiican qabaan hoggaanka sare ee maxaan ku dhahaa dhaqdhaqa awdal istiidna saa la sheegay waxay ku sugan yihiin geeska africa in badan baad lahaydeen hoggaanku maxay qabanayaan miyayna dalka tegayn miyayna maxaan ku dhahaa ka howlgelin war maanta waa la hawlgalay waa la yidhi la joogaa ninkii shalay lahaa maxaa la qabanayaa hagee loo socdaa maanta meesha loo socdo ka mid noqo u tag ka mid noqo cid kuu diidani ma laha oo kule ma taqaanaa gacanta kaa qabanasoo kule maamulka ka mid ma tihid qof ree awdalaa tahay tala ku geysanaya nin walba inta ugu yar adcaf iimaanka inta kaga qaybgalasa kaga qaybgal kii hadal kaga qaybgelaya kii tala kaga qaybgelaya kii xoog kaga qaybgelaya kii kaga qaybgelaya mataqaanaa maal kaga qaybgelaya kii muruq kaga qayb kii naftiisa kaga qaybgelaya haddaa dhallinyaro fara badan baa maanta naftooda huraya kaga qaybgelaya oo diyaar waa inay qarankooga iyo ummaddooda difaacaan waayo de wixii loo sheegayay ee 33 loo akhriyaa been noqday qaranka qarankadi maanta waa dalka saleku maanta marayo marka nin walo reer awdala halka uu taagan yahay halka uu joogaa ka sara kaco looma baahnaa inuu wahsado hadee jargaabi baan soo qaataa la yidhaahdo adoo diidi karaya diriir oogi karaya wahsi looma duloobo
إن وقت اللود اللي مايو إن بدن بقى تذكر وحسدين أول لها نبض بقى يا الله هيستا إن نبض عنا يربنا هيسنا وانده فردينا ما أنت واحد أنا يقول لي هاي يعني واحد دم بالا ده فردي أمي ترتو سال الله عبد يستي ما ملكانوش هيجني أنا كهوت هيجني عرورتين عرورتين ده واحد ليه يهين وسديه تمام كي قبل أنا كه غيب قال أنا أنا مت سباليات كم من هاي أو كان سباليات ده ما تغنى إن ما حنكون داي اعتراف سيء هيا أي نو بهن هاي لكنه ما بهنين قال كله نقص حري كونتينر كير وما بيعنين وأنا كمان تكذو وقاسي وشوي كأو حلاه يهون ونلاه تذكر دليل ترى أفضل ورث دياريا سياسي كأو حلاه هاي ورين ثان ما تغناي ساعدو كادعين أنا إندا يلا من دقون يو فرطون لا من دقون يو إن على كوريو إن ثان كوا لا من دقون شعب كاغ الله ترى إنه كقريب قاعد هالجك ده سله وياي أدبل ما صدق إيه مكنا طبعا وحنو جد بدنا قذب كيني لباد أو قذب حساسية een mudane maxamed jibriil baan ku soo dhaweeyay mar kale een mudane haddii dhinacan u yar fariisato adigoo mahadsanahay wad mahadsantahay een qulqulatooyin ayaa laga aloosayaa gobolka awdal sida aanu la socono maamulka Hargeysa uu ku howlan yahay in halkaas u dhig ka daato in shacabka loo isku laayo in uu qax ka dhaco ee bulshada gadoobsi ee dhulka gobolka yaala waxa isaga dambeeyay abaaro iyo duufaano iyo dhibaatooyin badan oo bulsho u baahan in gacan loo gacan qabto oo runtii laga yani tabantaabo u baahan maanta marka waxa la doonayaa in bulshadaasi dagaal la galiyo ee dagaalkaasina weyn oo ognahay cid wada bal ku soo dhawow sida arintaas wax looga qaban karo iyo arimaha iyo baaqeedii kaga beegan hadda tiin madaxdaadu state soo dhawow ah Faisal Malabad oo aad maasan tahay soo ka dhawaajisa arintaasi waa arin unfortunately murugadeeda la yidhi iyo trainkeega le arin da dhawaan ay beesha ay sameeyay isku timiday ay iyo wax qodobada ka soo baxay ku dhawaaqayeen se waxa weeyaan baroorti orgiga ka weyn bay su'aalo tirada dadkani beesha waata inta ku nool yihiin boo in kooban baahay dabeedna rubalar sweenti bad sanadihii dambe ku jireen iyagoo green light ka haysta musabbihi iyo inta la xulafaa ka haysta arintana waa arin muddo la soo waday waxa ka bilaabmay maayo 10 sano dambeysay waa laga shaqeynayay dawladda Djibouti xagga dambe ka riixaysa laakiinse wax qofka furinta lehi waa musabbihi iyo wax inta ku wareegsan weeyaan muddana way wadeen kuma nasay guuleysan doonaan oo de horaba way ku guuleysteen hadii aad xusuusato doorashadii ugu dambeysay Soomaaliland ka dhacday waxa isku dayeen kuraasta inay boobaan ama si kala si ay kuraasin jirin inay sameysano oo mustaqbalka kuraas baan ka noo soo baxay soo caankaas oo dad bay ka soo gureen Djibouti oo sidoo geedeen oo damaayirka si aad waanta ku fadhiyo dadkii Djibouti ka soo baxay laga soo buray dadkii kale ka soo baxay Djibouti waa la celiyay wad ogeyd xaggan xarirad gawaadiba istaba joogto oo xaggan gobolka Shiniida xaggan Ethiopia ka soo gureys habeen iyo maalin oo xarirad iman jiray oo vote sanaduudii loo dhigay ku gurtay waxa ku guri kartaa ku guray wariba lagu guray oo loo tuulay seeran waa loo boobay seen ogsoon doho maayirka shacab aan kuma soo bixi karaan boobis cad baa hada wakii qoladii tirilays baa document gareen sheegeen in ma in laga saaray qoladii oha kuwa dadkii auditor iska meesha joogay wakii dibadda la dhigay si loo batan markana yani ciisa badiyay meesha soo dhigeen marka arintan arin ka bilaabatay ma waa arin muddo ba soo jirtay se jirtay weeyaan oo dibaatadeeda le arintana waxa tusha ku qaadanaya musabbihi iyo inta la halmaasha ee ku wareegsan iyo la halmaala se risa se waxa iska garan waayeen in dhulkii nabad ku joogeen iyo dadkii ay deed wadaagay yihiin ay muddo dhex deganay nabadna lagu hayay markii dhowr sano ka hor 2 sano oo dambeysay way noogeen waa tiican dhufa iyo meelo kale laga soo hiriyay dagaal kale ku yimaaday waa dadka magac duuxida xitaa magacooda waydiinayay kiiba maanta kula dhulkii waan dadka kale ugu bida ka guuraan waa nasiib darada ay leedahay hadii si garan waayeen laakiin kullay masiirkeega un bay leedahay taasina way jawaabtiday heli doonaan laakiin waxa ka wanaagsan inay ka waantoomaan oo yahay dadka walaalahay wada jooga inay walaalnimada wada jooga gobolka awdal leh saa ku socda inay yani ka qaybtooda ka qaataan baahid se inay arin xagga dambarka soo riixiyo la soo urinayo inay horjoogo iyagu magac qaataan xagga hor soo joogsadaan iyagu bay dhibaato u leedahay taariikhduna dawa sheegay oo is qortay waxa imka bilaabmay ma
خرنا ويصور الحرة كروي مادين ولا مادين ك ودي 1991 كي بعد مركي لا حيرت أي ملها يعني عن دواكي جبوت هم أنت ذاك هذا نوتي جبوت كش وح إن عيال مركوي بدي وكتير عيال ربع نجمة قن أي لهذين يضط بع نجمة قن عيال من إن عيال مركان محوج جوابي ضدنا ضد دول اللي هنا ما خينه ضد نجمة قن أنا ما خيبوش سو جواب تصحيح ورنا واحد لكن س unfortunately ده الريالة يا أو ولين قد بورسك سو جدا أي سود وعي سو أبت نمنا إيوه أريمان بدن حيرنا أي سود وعي صان الله حسان آخر حسان الله حي مادة يدي كو خلنا سود دقاي يدي أو حتى سود ده إنه قبل جارو أبوره تيد ما أنت وكا consequences كي يجي وين جا دخول على نفرنا مركا أرنتنا أكون واقعين أما قدوة ده كصوب حي ما أي رولي يدب كاي هاي شدة يعني dibato weyn bay keenay doonta umada iyo keenay doonta dadka soo xeebaha gaar ahaan dibriyuhu dibisaba duufan ka dhaceen qabaar ka dhaceen dibatooyin badan ku jiray ama gareebursu waxa noqdaan ama inta isaga joogto waxa noqdaan inay tan ugu soo biirto waa nasiib ay waa nasiib darade leedahay haddii iska maarmi waayaan jawaabteeda la siin wana la siiyo already habar celiyo dimashad degan oo madaxba ka ah oo dadka degan wargeed degan waa jawaabtii jawaabtu waa sanbeysi iyo xirin waa jisoo dagaal baad ku baaqday diwaan kula qaadinay soo dhaqaashi labada cis way dhamaatay soo dhaqaaji baynaa waan ogsoon inaan waxna islahayn laakiin si wanaag inay kartaan baa wiil loogu baaqayaa iyo aga wanaagsan wada ku jooga waxa sa ku yidir lahaa yaro taariikh hadaan inta ku sii darsado yani taariikhdu waa qoranta British Museum ka weelan meelaha Soomaalidu wax ku kaydiyaan oo dhan way yaalan 1884 ama kun isteed boqoliyo apresidenti kii markuu ingiriiska ku keydo soo degay markuu zeelac yimiday ciise ugu meeyman weer ciise joog xagee joogay ma igu meel dadkii dhulka loogu yimiday dad degada kursi ahaayeen dadkii dhulka maamuli jiraayeen dadkii axmed guriga soo jeedaayeen dadkii adar xadaaradeeda soo jeeday baahay dadkii ugu yimiday iyagoo ugaaski hoggaaminayo ayuu ingiriiska halkii wax kula saxiiday mucaahido territory yani dadkan inuu wadanka ingiriisku oo maxamed u yahay dalkan uu ku noolaan karo iyagoo awood siinay inuu ku noolaado saw wax lagu kala saaray critical lagu kala saaray maanta meel boy taala taciiso wax geed joogtay maalinta waa dhukan sheeganeyso xageed joogtay waa 200 sano ka hor taa waxa ka sii lamida oo iyaduna sanad ka dambeysay markii xitaa jawti la ka saaray Henry ninkii u saxay Faransiiska ee ugaas noolna saaxay walaal warbixin suuqa ku saaray warba qalinkay dib u yii marka malaha nin afrikaan oo qaliga ku saaxay horu maarag balageeba ugaaska saaxay waxay nari saaxay ciiso xagee joogta maalinta laftida waa jawti laftida Faransiiski labada mucaahidoodba waxa yani way yeelan maanta waana la xayawaa taariikh walaal 200 sano ka hor inta ka horna de xadaaladii ka horreysay baa jirto tii adaltii Axmed Gureyti tii reer dhan baa jiray soo dabajin ugaasadii dhowri 19 maanta maraya oo halka lagu calaamisaan jiray oo iman jiray oo ka talin jiray ayaa jooga dadkii diinta faafin jiray baa jooga maxaa ciiso inta hore laga waayay mushaahada inuu ka deganaan jirtay diinta faafin jirtay maxaa ciiso lagaaga waayay taariikhdu yani wax taariikhda dhaqanka laga helaa yani marka heesaha dhaqanka ee dadku marka ay heesayaan folklore dance la yiraahdo heesaha ku jira maxaa ciiso dhaqankooda uga soo bixi waayay xisaan wax yani 1700 sano loo ila kun sano ka hor bal ciyaaray dhaqankii baa ku jira qaarkood zeelac bay ka soo originate garoobeen dhaqankii ayaa haya maanta gadi bursaba wala haya hagu ka soo galay ciise wakaas waxa taa dheer oo kale taariikh aan ku yar darayaa oo kale oo dhow 1948 ba filayma 47 ee tan walaal yaa ingiriiska markuu dhulka qoray gobolka awdal iyo erida uu geedey qoray waxa uu ka qoray waxa ka mid ahay wayna taala warqadina maanta British Museum ka ciisa dhulkan degan kuma laha ee daaqsin buu ku leeyahay daaqsin markaas soo dagayuu yani kolba xogaa soo kordhay de wana la isdalo wala kala guurso la sadex galana siyaasi ku soo dagay inaan la yaal buu ahaa dabeedna laakiin xoolihiisa way maadeen lagamana erinoo la soo dhaweynay marka ingiriis markuu qoray waradii maanta way taala wuxuu yiri ciisa dhulkan degan kuma laha yani gobolkaas oo dhan kaan ka sheegayna iyo meel kasta deegaan kuma laha si daaqsin buu ku leeyahay maanta way taala warqadii waan keenayna intaas oo document
والله بقول أصلاً الدوكيومنتيشن كي أنت كهرسي إلى كم كي حيت مزيد بقول قصوا بقول هذا وحيدن بينا أنت مرنا بعيسى كما صوت داخل الميل نظا ما أنت روحي لو كان تذكر كرريا هدول سنبر كان كوه يعيل إنا بيحي يعيل عمر جيل له سميل جيل وين تذكر لو كودا شوي جوجان ويتحينهم دي هالجبياشي بهبر علي وأخوه الله ولقودنا لقمة بدين دقالنا لقمة بدين روب لافتين هلكو رجع مريه ويكسون عيسو ما أنت تعرضوا دقي ولا سوى تاريخ قرن أو يلا قبيلة دي بقى يلا مرخ تعرض العصب الله صباح يان تيم إنا بحيد مقرك رو خذوا إنا بحيد واحد بضو هرب بيرو قري وعيس كده إنا بحيد أنا كوير طرق كلا لافتينه مرخ حتى سماري لان لسياح حي سماري لان لافتين إنجليز كلا كلا سياحنا يجي قفر أضيع كسو جدا أي سياح حي أو كلاها محمد الحاج إبراهيم الدقال الله هو نحرسه أحمد كيس الله هو نحرسه يقرابتي يا حاج إبراهيم نور أو كسو جيري أو دور كسو جيري يا سيحي تاريخ دي بكت اسكود دينا حتى دور سنة كهر ويح يقردها وطو إن بوات خالدس بين أبورا قوران أي لهذان وذا كلام كوبا تشريما مش كجور حاج إبراهيم نور أي كساران حتى هل كاسي قار إن تاريخ دي وان بدينا لكن تاريخ دي قران تهو مير البوية لما بدي لك هرو مرك إنا بيحي أولي كيف حمان كجرتي ودقي عبها ودسك إنو لايو ودباتوين قارسيو وضي ما أنت نهاتو تنلي مدي أبي ما أنت كل وقت يجي سيبا قاديه ما أنت إنو قد بلسك عانت سراو قادو أيام السرجوكتا مركا سي وقت فيه مركا رقا عيسى ساكو دواقدي وحن لاهي عيسى وطاقال باتكو دواقديه دي أنقونا ديار باكونا يسو دوو وحد كيش الليلة وياي وياي هذا بعصبت هاي إن خيبيه الدبي برنامج كان كجيرنا إن مروة صفية سودو وانت عتقد على السوق قدر بقاسي أرما حيبها كسر على السودو وانه وهيد برونة والله إذا محمد باب الدمية أو أرين تاسي سيد تيل سو قرح بدن أو تاريخ له أو فاكتس هي فيجرز بلا سو شيء أدي أباب محمد أو مهاتسن تاي ولا له وحن كدر كلام وحويان هرت الدمع ومهلك عربت واحد ترى دمع مهلك ويقفك بالآذن كي يعني ومهلك كدوين معنيه دباتوين بكوري دي يعمل الدمع وقاعده وشي دباتها تدكن قد بورسيقة يعيسو تصل علي ويان تدكع على وي تدو تدقو وي لكن دي هدنس قولك استبا ديغان كي جيبه لاذا ينكستو أدونكو أموسكي وراهين وحتو يدي يو لباتوين كبدايهين أو أدمودي سبعين والله يوم القيامهين لغو تشيرو يعني إندها عيد لغا قردي يقف كستبو وقرانا يهل كو ديجي هاي سومالي أيدو أني الدولة دي بي نو تشري بال لغا أو لورين تشري داد كورين تشري بال إيري هل كسالة ديجي يقول داس هل كاسي ديكتا لكن نين كسو سومالي تاريخ دي ويستبتشوك كو يريو كوين با نين كستبو هل كو ديجي هاي معبود كو ديجي waa wax qariiran waana wax ummadu hadii aan ida indhaha iska tirayn ay ogtahay dadkan Soomaaliyeedna de imka inta burburkii dhacayba ee dawladdi Soomaaliya ee federaalkii ay burburtay dadkiina way la burbureen had mudada dadkeenina ka tageen diintii iyo dadnimadeeda dadkii wad arkaysa oo dad yani waxaad arkaysa dudad leeyahay in la kala qaadanayo qof leeyahay waa kuun yiraahdo in ku qabsan ku qadimaysidi diinti iyo ilmigi iyo moralkii dadku lahaayeen ay ku garaadaysan anagu waliba dadkeegan idinka waaweynay idinka waxay hayaan in dadku istixgeliyaan oo la ixtiraamo oo nin kasta halkiisa loogu tago oo nin kasta yani dadku dadkii hooyooyinkeen ama ayayadeen waxay hayn dad morko wacjiib iyo oo xaraanti islaanimadii ku adag tahay oo xaraanta ka ka orda oo maxay hayday wanaag iyo sharafta ku wada nool ayagu ilaahay de qabiilooyin ka dhigay laakiin haddana qabiilooyinkaas la isku ixtiraami jiray hadii aynu isdalay inagu bartankii baynu naala oo de ilaahay ba position ka in dejiyo isaaqna waan isku sanaa ciisana waan isku sanaa caruureynu isku dhala abti iyo de way nuskunahay gada bursiga bariga iyo gada bursiga galbeed kuba laakiin dadku de moralka iyo diintaas ay qabaneysay maanta sawxayna helay dawlado iyagu aan ka xishoonaynin waxbaba
وأدمود قفنا بلادا كمرك وحشون وايو وقاعدة إسرادو نورمالي وحبا أمة ترتوى تندي الدين تنو بشيغيسا كل يو حارانه ماليكو غارسينا يان مالها at the same time قفك مركو حابت كا civilization كان أما مركا لغا إيغا حقا وستركا قفك بلادا كي مركو بان إيا حتو يو إيا مسوق ماسوق ما تشوك سنكرو بكوس إلا هاي وحسينا يا وانيك فربضان دينينا فربضان لكن تامركو أركو وايو وكوسي سعداهم من درقيو كما درقيا حارانتي كما درقيا بانتي مركا وح كستا أو إساق وحكو قادان كارا إلا وابهاشا سيعن درقينا وحو ربعينو قاط وحو ربعينو كدلو أو النف بالآدنو إلا هاي ويري يعني دينو منهن قفكي بحايدة إلا هاي متيد النف أدقاضي وادون كدنو تروبتي وحبكم أها إنا النف تيبا دي قادان وادقا أكي ضد مساكينة oo dulkoogii degan maanta oo sidii kalaba u dacdaraysan la isku diray ciise uu og yahay in aanu dulkan lahayn waana u cadahay laakiin dad baa ka dambeeyay dadka gogosha u dhigay ciise wuxuu ka soo baxay ninka dagaal fi afar oo ku xasuuqmeen dadkii qaxootigii baa la soo dajiyay sayga hadii la soo dajiyay ma is oranayaan iyagu dadka ma aha ama shicibka marnaba inaynu xitaa soo baqaadna ma way shicibku waxba ma oga laakiin niman baa under game baa magac ku doonanaya niman damiirkii iyo dadnimadii ba ka luntay ayaa leh ciise way ciise qofka kula hadlaya ma aha waa qof isagu ay sameeyeen oo been iyo musuqmaasuq iyo dhibaato ku jira marka waxaan baan aragnaa adduun moralkii ka dhamaaday ay madaxtooyadiina dadkii madaxdiina ay yihiin dadka wax aan cidnaba u naxayn sidaynaga kii xitaa day la lahaa waa gadaajisba dhulkan u bixiyay waa inuu dadkiisa kala tashada bay ahayd oo yiraahdo dadkan xitaa duu soo dajinayo oo dee uu state sameynayo state kan in awdal iyo sala la kala qaado ma aha awdal waa awdal laakiin waa nasiib darooyinka inagu dhacaysan intii dowladdii hagaagsan dhamaadeen marka wallahi maxamed baa dhameeyay anuu waxaan run karaa dadku way nagu filan yahay ciiso martidaada iska hawo nala joog laakiin damac ha keenin baan anu odhan lahaa kala bursina bal dagaal iyo ku degdegina horta danta guud iyo wanaagga ha la eego haddiise dee naftaada lagugu yimaado dagaalkama maqnaanayo marka ilaahay kala qaboojiya baan leeha aad baad umaadsan tahay afayaan kusoo dhawaa qaybihi u dambeeyay barnaamijkeenu ku jirnaa qodobkan iminka laga hadlay ee arrimaha xeebaha gardarooyin isbiirsaday baa socdo niman madax sheeganayo hargeysa ka yimid ama wasiiro xildhibaano beeshaasi ciise sheeganaya ayaa meesha joogay waa la ogaa meesha waxa ka socdo hargeysa way tabataabinaysa dhaqaalaha amniga wax oo dhan hargeysa baakaabo ahayd jabuuti baa laga gacan toglaynayaa bal soo dhawow marka waxaan malaynayaa haddeed hadalkii waa soo dhammaaday soo dhawow mar kale masax wey waxa yar dul istaagayaa un waxaan meesha ka bilaabmeen damac awooddiisu meeshu ka bilaabmay horta haddii la xisaabtamo oo 90-ga haddaan kasoo bilowno xisaabtano oo beesha ciise iyo gedabuurse xisaabtamaan ragga ciise nagaga maqan ee geestiir inta laga soo afduubo jabuuti lagu keenayay jabhadoodii bartaa joogtay de waxaas odhanaysaa waa inaa hadda gedabuurse waa inuu hadda aargoostaas odhanaysaa iyagu waa inay gacantaba yeeshaan horeysa laakiin gedabuursi markaste waa dad dee nabadda soo dhaweeya inta badanna qaata ma aragtay iskana aamino ummadda aamino daacada weeya nidaamkan damac wuxuu bilaabmay in riyaale markii uu bare saabka u magacaabay meesha seyla ayuu horta bilaabmay nin cawaalo la odhan jiray buu haayo xataa buhoro markuu yimaado meelaha iskaga maro nin dima garanaysaa laakiin dee noqon mayso isagu markuu dhintay inankiisa wuxuu haysanay waxaan aabihii lahaa marka ta meesha horta socota waa taa waxaan wax u xoogaystay maalintii taliyihii xeebta in xudhun la bedelay buu aad u xoogaystay waayo intii hore dad is yaqaanay ahaayeen oo minaynkii ilaa dee 2010-kii in xudhun dee isagaa meesha sarkaalka ahaa macala caradan la gurtay ee dee xudhu waxbarisiyo dhulkan laga gurtay waraabood iyo waxaan o dhan de ninkii hor taagnaa buu ahaa ninkii diiday wuxuu ahaa doomaha yare shidaalka ka soo qaada magaalada mukha la yidhahda yabanta ee keenaya lughaya in la joojiyo ninkii diiday buu ahaa maalintii horta la bedelay maalintaasay ahayd ninka hadee markaa meesha uu ahaana wuxuu ahaa ninka gaboose la yidhahda baa ahaa wasiirka arrimaha gudaha
هاوش بورتاسي مركا كسو بلامت وهاوش دي حيث من جرسيتي كو حالس كو درسي دخاتيرتي وحالس كو درسي هايدا ها نيرس تبحيسا ما عركي امسي اتشدل ديسا نيرس تهايدا بحيسا ومر نحدي يا اللابد يكون يليحي تبكي هرقيسي نحدي دي دي شرانا كو قبانو كقدا قالانو نريوان لقايب يا بحاشن وحاس اوردن دي ما ها شعب كوكو يو وحكا قباني ما وسياسي ميشو وچوغي مانتا يا نيكا برسا كوكو حيجين كيسي وشركة نحف دي يساق ينا مانتا وحكولاد دقالاما يا غير كي وكسو جيدي ينا شرق بسد يا هرت انت لسكو جرا وانتا انت لسكو جرا وانتا نيكا ميشا كوكو جرا هدونو كو قبين دي ما قميسي يوان نغن ميل كستو ودو چوغ ني فردق الله فردستا دي وحويان اما كاكو سريان نها ما نغابا جيرمان كابا دي ميشا قبيجي قبي ماكتل qofkan meesha midida daabkay wax lagu kala goosanay fadhiya haduu maga xumi soo jiiday cidiisi iyo haduu wanaag soo jiiday horta gacmihiisa ku jira laakiin waxa weeyaan awl state movement waxa ka go'an wax weeyaan umada gade buursi wixii dhul ay lahaayeen inay gacanta ku dhigaan dadka daaqsinta waxaan u leenahay inta registration ku dhacay waska baxaysan ah hataa di hataa di la gacalay wax weeyaan gabadha si raacda ninkeyga waa markaas oo noqdaan waraaqan u sameeyayna ah meesha waxa weeyaan waxaan naga go'an in registration sax ah la helo qofka dhaladka ah iyo qofka wax weyn daaqsinta ah hadii ay soo mareen oo day apartheid durkiye day sameeyeen xuduud sax ah maanta day adoon baa la wada jooga Soomaali wala soo arkaya waliba dhamaanta Soomaaliduna si la wada ogeeyay day 91 ninka ugu dheer waa Afri State ki jabhada aasaastay Afri State ki weeyaan waxaan ka hadlaynaana waa 1800 marka Soomaalina ka bariyeenina Soomaalina ma noqono kuwana la joogana waxaan leenahay meeshan administration saxa ka dhacay wuxuugay meeshii aad ka timaadeen ku noqdo ha hadhu tolaadii xataa aad imanaysaan nidaam baad ku imanaysaan united nation ka lagala tashado deeq xootiin ilif rakamam ha laakiin seen abtidi ba ku soo degayaa hawraagii inkii sheediga waxa soo afjarmay waxa wax dhulka lagu sheegtay marka ninkasa waxaan leeyahay oo maanta dhulka jooga oo is og u ogyahay diyaarso yeen wax dhulka ka ooli ha dawladda jabuuti waan ognahay waxay sameeyeen ognahay dadka ku dhex maqan baan ognahay kaafi baari wixii ka dhacay ognahay waliba hadda ninka madaxweynaha ka awsameeyay waxaan ognahay taa iska daay nin loodo jiro wax haro ka soo baxsado sirkaal ahaa ciidan inta boor ma kaga dhex yimid kaga daba yimiday uu dhexmara jagooyin iyo wax isku haysta lagu dilay waxaan ognahay qayb kamida oo dadka uu marka saarabaystay inay yihiin magaran saasir doon laakiin si taariikhdu taan sheeganayo ma waa tacadawaygu ii qiray ninka la yiraahdo xarbi waninka buug uu qoray wuxuu ku qoray markii uu Faransiisku ka yimiday uu Jabuuti yimiday uu kasoo degay dhulka afarta uu yimiday ee dawladda Ingiriiska doonaysay inay ku wareejiso ugaaska ciiso uu saxiixi kar waayay ilaa la doonay ugaaska gada buurta waa Jabuuti dhexdeeda dooxa xunbili marka de waxa weeyaan waa la suwaalaya laakiin waxaan u sheegayaa gada buursigii iyo wadaadada u badnaa way tageen caruurtoodii baa socdaa waa la isla waalan waxaan balanaa Jabuuti lafteeda inaan ku kala baxnaa balana ma aha inagu dooxan Brazil la isla wareegi ma Jabuuti bartigeena ku kala baxayna ninka sameeyay ka deganaa qaadanaya heerkan kale garab degan oo noogahay inay El Sheikh iyo dhulkan oo dhan ay aasaaseen oo 200 geedo ay keenay magaranaysa Timira ay ka aasaaseen meel yar oo kalumaysiya dad ay magaranaysa waxyaabaha ajeebka ah wax kamida eel baa loo qoday si reerkan u guurin haashinkana waa loo soo diray kiigada buursita qasa waa inuu u dhawaado magaalada soo wax uga helo reerka ku biishado waa inuu qaxdi marka waxaas oo dhan u dhacaya waanu la soconaa waana wax noo qoran waana wax la iskula xisaabtamay ninka u haystay macnaha in ayar uu la kala tagi oo la yar kala fariisan uno listeen uu labiyo soddo sano xoolahi uu cunaya la xisaabin doona bismi cas wajal hadu ilaahay ina gaarsiyo marka waxa ku soo gunaanuday hadalkayga war waxa weeyaan dhalinta maanta joogta waa dhalinta la daadeer Jabuuti baynu ku xisaabtamaynaa ma aha meesha Jabuuti yaa baynu ku xisaabtamaynaa ha xaggan kale ee reeraha naga xigana dawa abaarsi wixii ka sheeyay iyo maqaaxida inanta ha wurta kala jeexa marka rag xisaabtamaya soo baxay miiska kaalaya weynahayn inina qorigaysa biyo kama dhacay horo isku soo hubeeyay waan ka baxay abba Masuuta Umar Galbeed TV soo dhawow gabagabadii barnaamijka inta ugu dambeysay soo xoray waa si fiican horta halka waa dhameyseen oo dadamacaasi ka soo kordhay maxaan ku raa gobolkaasi waxaan rabaa inaan yartaxo gudoomiyaha maxaan ku raadaa daahir reeyale umu magacaabin gobolka beesha umu magacaabin laakiin waxa weeyaan gobol cusub oo la sameeyay muha
marka een laakiin hadda deeg gobolkii waxa laga dhigtay ba in la yiraado gobol baan leenahay anuu waxaanu gobol u aaminsanahay waxa laantu sameeyseen maba aaminsanay waxaanu haystaa oo de waxa iska laqlaaqdeen oo wax jira maaha laakiin waxaan leeyahay waa gobolka awdal waa awdal weey cid la dhigtay ciise nambarka degan waa la yaqaan midiyad melo driver de kuma jira tirada kuma jira waxa ay inta diga baa kin damacan dad dad ba keenay waxan dad ba keenay waxna u tagayaa la qaawdo listada la tagayaa wax kale maaha muyal kale kama weeyay isuu yahay uu yaqaan nambarkiisa uu yaqaan tirada uu yaqaan inta degan oo soo waadada oo isku naab iyo isirba oo ay laakin dad ba ku adeey kale ka yimid maaha ciisi degana maaha ciise degan waas yaqaan nambarka ciise laga soo shidaaliyay salo sheegay yaqti laga soo dabataaray ba waxa weeyi ayaa maanta raba in laga hortago dhadhaqaaq audio state oo taa macnaheedu waxa weeyi waxa laga dhawaajiyay oo dhadhaqaaq audio state ka dhawaajiyay dekadaasi sayla sidii loogu heli lahaa maalgashi hadii dekada maalgashi loo helo waxa cad oo la arkayaa in Djibouti ay xidmaso berber ay xidmaso si taa looga hortago waxa la yiraahdaa awdal waa in lagu kiciyo oo laga dhex abuuro la yiraahdo ciiso uu sheegta waxa tiraahdaan dhulka baan deganay ka guura adduunyada lama arag nin degan oo ma taqaana maxaan ku raayay nambarkiisa garanaya oo la yaqaano inuu yiraahdo umad ka guura waa wax ku cusub maxaan ku raayay af Soomaaliga iyo ma taqaanayo iyo maxaan ku raayay hadalka umada ku hadashay ku cusub weey taasina anu waxaan leeyahay beesha ciise kama imanay waxa ka timiday dad kale ka dhaxlaya Muusa ka dhaxlaya waxa ka dhaxlaya maxaan ku raayay Ismaaciil ba ka dhaxlaya oo raba in aan dekadaasi la soo qaadin awdaligin oo gobolka awdal haday awdal waxasho cid la leeyahay ama gabooyale ama maxaan ku raayay Ciisali waxa reer awdal gaar waxa mahelayaan anuu waxaan aaminsanahay in arinta ay ka shaqeeyeen maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti ka shaqeeyeen si aan awdal lugahaaga ugu istaagin hadda waxa sabataaj iyo waxa hawl wadana cida wadaa waa Hargeysa iyo mataqaana guriga Morgan iyo waxa weyn guriga Taliya Jabuuti weey marka waxaan leeyahay aniga oo dad u soo jeedinaya maxaan ku raay shacabka waxa ka soo baxay shirka beesha Ciise ay ku qayb jiray ku yeesheen ma ka soo baxay ama afkii ma aha beesha ciyaalka degan waa dad kale afkoogi weeyaan taa inaan fahanno weeyaan reer awdal hadii ciise dagaal diyaar u yihiin oo leeyihiin deed aan ku dhul baan xoreysanayna reer awdal qorigood qorig weeyaan wadaa dagaalamayaan qorigood dii kama dhacayaan reer awdal degaankooga iyo xuduudaha aanayaan marka waxaan leeyahay anigu dadka wada degan ee walaalaha ay waxa weeyaan la iska horkeenin cid iska horkeenaysana waa labada oday weeyi waa guriga Morgan iyo guriga looga taliyo dalka Jabuuti looga taliyo shacabka reer Jabuuti waa dad wanaagsan shacabka reer awdal waa dad wanaagsan waa dad isle laakiin cidda ka shaqeynaysa waa ragaasi raba inay umadani iska hortimaado oo ay ma taqaana degaankooga iyo dalkooga iyo umadoodaba ay ma taqaana ay ku dul noolaadaan dadka raba weey marka si aan buusha loogu dul noolaado si tacabka reer awdal tacabkooda loo qasaariyo loo baabiyo aanay ma taqaana calankooda iyo gobolkaasi federaalkaana uga mid noqonin baa la rabaa waa inta meesha taala dadku taa fahmaan berbera iyo Jabuuti baa xidmasa hadii isaga la furo waayo maanta reer awdal degaankooga waa xaruntooda waa halkee xarunta reer awdal booro maaha xarunta reer awdal waa Saylac weey cid ka sawir garanaysa cid aan taa garanayn ma jirto Soomaali Maxamed ba og in xarunta shacabka reer awdal ay tahay Saylac tahay wax laga been abuuri karana maaha waa wala hayo taariikhda la hayo weey hadaan qof uu iska sheegan karaa wuxuu doono qof uu aadli karaa uu sheegan karaa laakiin waxa weeyi taariikh cad oo umadda cad weeyi umadda marka waxa loo baahan yahay shacabka reer awdal inay u diyaar garoobaan waxa dhacaya inuu diyaar garoobaan inay ka hadlaan qadiyadooda inay mataqaana difaacaan qadiyadooda inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay ma inay aamusaan oo ay dhex fadhiyaan oo ay daawadaan maaha in badan baa soo daawateen rabadan oo aanu kala haddii waxaasi kugu sii socdana aakhirka wax laga yaabaa saami ka dhacday in lagu yiraahdo ka guur dhulkaba wanin degaankiisii dhulkiisii laleey ka guurka warama
هرجيسة لقى شقينا سا وأنا أفقى هرجيسة وحسويا أفقى هرجيسة ساسية أفقى إسماعيل بس ساسية تا أوجانا عيسى دقني ويا أوس أوجي هاي أوس كرنا يانا ما هم أنت متقارن نن عنده فقه يمدي إنه ويري الله إذا دو وار وانت دلك هيدين كاله هيدين كاد دقن حقوق دقي عيسى دلك دقني هاي تاريخ بقى واحد لا ده هاي هذا ما أنت ودن كان عند دقن هاي ما أنت كنا ده أنا هذا أنت أنت قبل كذا كانوا أنا هذا قبل كنا نيجي أسكاله ده ما دي عكرتو ما دي عكرتو أنا أسكاله قبل كذا وقبل كذا كشغل إنسان سا أنت قال له حقوق تاعي عيسى دقني حقوق بقول له يعني كره هذا الحقوق دم بقول له مديهاي سين بالواي أنت أس لكن نسيو دقي ما أنت يمدي إنه دتك خال خاليو أو بين لوش يقول له كنا لين تلا هذا وشير تلا قبضة لين هذا شركة لين هذا وحاي وحدها أفكاري أفكي ما تدرك دقني عيسى ما هلا يعني كو وأفكي هرجيسة يافكي إسماعيل ثانا وديار بلوي هاي وانا بريتو بهاو العلاق وحكا هلا صار هيدو دو باكا هلا دقان كاي دول كاي دقان بيكا هلا يان دول كان داد با اسكالة او دقين تاورتا كوحسا وطمع الله رير محتاقا ناي لكن مرسا هلا او كريب كرنا هلا او رينا هاي لانو مانتر يانو دول كان نقالة دول كاي لابا لتي او يقنا تاريخ ديسا ما هو حسو ما هو مانتر لابورا يلي ما هدا يدنك حندوفك يبدو لي يا مان دول مانتر لهلا او هايستو دول كان مانتر لمي هيلين داد با دقنا كرنا هلا degan kisa ku noqon doona ninkaasi saadi toor ku sheegay dadku waa la xisaabtamaya xisaabtamaya yani warba meesha uu ka yimid uu noqon doona tabi waa hagaag aad iyo aad baad maasantii waa yahay madan umar aad baad maasantahay barnaamijkeena inta ay ku saaf meeri doona arliya maanta in kaga hadlaynay safarkii madaxda awdal state ee ku tagay geeska afrika iyo arrimaha ka soo aloosmay gobol goboladaasi galbeedka gaar ahaan dhulweynaha awdal state khiyarta iyo dhamaan daawadayaasha waxaan u dhaleen aad baad u mahadsantihiin inta barnaamijka mid la mid ah ku kulmeenana qof walba waxaan ku salaamaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi